ahaan shacabka soomaaliyeed ee ku nool dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, mahad oo dhan waxay u sugnaatay ilaahay subxaanahu watacaala oo dalkeenna ka soo doojiyey marxalad adag oo qaadatay in ka badan hal sano oo hubanti la-aan siyaasadeed iyo mid amni ah. Maanta waxaan runtii cagta saarnay, isla markaana aan kaabiga u taagannahay inaan dhammaystirno hay-adaheennii aasaaska ama lafdhabarta u ahaa qarankeenna. Mudane madaxweyne, sida aan ognahay, shacabka Soomaaliyeed waxay soo doorteen wakiillo. Wakiilladaasi waxay kaasoo xusheen muwaadiniin Soomaaliyeed oo tiradoodu gaarayso 39 muwaadin, isla markaana dhammaantood application ama codsi u soo gudbistay inay noqdaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaa farxadii ah runtii adiga oo sidaas ku soo baxay oo lagu soo xushay tirada intaa la-eg ee muwaadiniin Soomaaliyeed lagaa soo xushay inaad iga soo xulato 100 Soomaaliyeed oo aan helo kalsoonidaada, taasoo ku qotanta inaad rumaysan tahay ama ay kula muuqato markaad qiimeysay in aan ka soo bixi karo shaqada adag ee ina hortaalla. Maanta, mudane madaxweyne, waxaan ognahay kasakow mashruucaaga damuuxa ee aadka u ballaaran ee kalsoonida shacabka Soomaaliyeed aad ku heshay, oo aas-aaskiisu yahay dabcan faylasha waaweyn ama issueska waaweyn ee dadkan iyo dalkan hor yaalla, oo ay kow ka tahay xasilooni siyaasadeed si loo abuuri lahaa, amniga si loo sugi lahaa, abaaraha dabada dheeraaday runtii sidii xal waara looga gaari lahaa, sidii dastuurka u dhiiso daba dheeraaday ee muddada dheer jiitamayay dibi ogistiisa loo soo gabagabayn lahaa, sidii lagu heli lahaa cadaalad iyo garsoor hufan oo uu dalkan yeesho, sidii wadahadalka walaalaheenna Soomaalilan looga nibkeeni lahaa oo looga gungaari lahaa, iyo sidii lagu abuuri lahaa dhaqaale ee loo horumarin lahaa dhaqaale, looguna abuuri lahaa dhallinyarada Soomaaliyeed iyo da'irta Soomaaliyeed shaqo, sidii loo hirgelin lahaa guud ahaan halkudhagga weyn ee ballaaran ee ay Soomaalidu oo dhan wada og tahay oo ah Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la'ah. Intaas oo dhan waxay u baahan tahay dadaal iyo juhdi. Runtii waxaan ku faraxsanahay, isla markaana aan aqbalay, mudane madaxweyne, inaan helay kalsoonidaada, isla markaana aad ii xulatay inaan noqdo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaan ballan qaadayaa adiga oo madaxweynihii ah iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed u ballan qaadayaa in aan shaqayn doono har iyo habeen, una istaagi doono sidii aan waajibkayga ku gudan lahaa, taasoo ugu horreyso kadib, dabcan kadib markaan helo insha allah kalsoonida golaha shacabka. Waxaan soo dhisi doonaa insha allah xukuumad taya leh oo u qalanta in ay samata bixiso dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Mudane madaxweyne, mar kale aad iyo aad baan kaaga mahadcelinayaa. Waxaan adiga iyo mas-uuliyiinta kale ee Soomaaliyeed iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ka codsanayaa in ay nala shaqeeyaan, isla markaana aan dhammaanteenidu istaagno in aan u shaqeyno kana badbaadino dadkeenna dhibaatooyinka jira ee dabiiciga iyo midda kale ee runtii aan innagu ognahay ee aan la daala dhacayni muddada dheer. U doona Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeenna.